Iglesia Mina. Ugurida, otka ugurida. Ugurida, ugurida, otka ugurida. Wa hal yeyim badan arrimaha bulshada u adeegayo haqiqada usun. Ugurida, ugurida, otka ugurida. Yesu madiyo arladisa jecel. Yesu umadiyo arladisa jecel. Ilaahay baa wixii lagu mahadiyay inta anaga maanta na kulmiyay. Walaalayaalow, waa mahadsantiin. Waan inii yeeray, waxaan inigu yeerana, waxaan iga baryahayay inaad kuura isiisaan. Cusmaan Axmed, inaad ila qaadaan ood ila doorataan baan igu yeerahayay. Yeeriddii aan inii yeerahayay waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Saad ii soo cajibteen inigaa mudan. Dhan kastaba ha noqoto wiil, wiil iyo gabar midkii joogsadaba qofka marka inteed walaalaha oo talka inteed u yeerato uu kuu imaado, mahad buu mudan yahay. Mahaddaa bacdigeeda walaalaha agoonkaas yarkaa Cusmaan, inaad ila qaadaan oo wixii Ilaahay qoraa qoran ila waa tamana. Waan iska tamanin haynaa, Ilaahay baa arrinta la jirtaa. Laakiin dhankiina waxaan rabaa walaalayaa ninkii inaad ila qaadaan. Waa mashquul, waad ogsoontihiin. Waan soo geli jirnay, waan soo geyn jirnay, haddaa lagu jiraa. Taa dambe inaad ila qaadaan oo Cusmaan Kiitiga aad walaalayaal u isiisaan yaa niiga baryahayaa. Horta kursigan waxaa iska leh Sangur. Wax ree habil baa leh, la dhihi karo maaha. Ree Sangur baa iska leh. Sangurna ninka ay qaadaan wuu qaadin isaga. Wax laba baryay maaha. Marka waa Ilaahay mahadis. Sidii loo qaaday hadda ay noo Sangur ilaa cusiga nimanka noo keenteen waa la qaaday ninkan. Waana ku mahadsantihiin. Sidii loo qaadayna waa lagu mahadsan yahay. Kursiga ree Sangur baa iska leh. Waqtigii intay dad xeero loo oodo la gadgadanayo waa la soo dhaafay. Ree Sangur waa madax bannaan siyaasi Garis. Dad Garis wax laga soo dhisay annaga nooma aho, kala nooma aho. Taa waxaana kala dhumiyna waa taas. Talada annada waa nogooni. Annaga haddii aan nahay ree Sangur, siyaasiga annaga iyo talada annada waa meeshan. Marka walaalayaal, intaa unbaan anigana ku darahayaa. Waad mahadsan tihiin sidaad isugu soo baxdeen, maadaama walaalaheenna ayna codsadeen inaan soo ajiibno. Sidii aan soo ajiibteen waad ku mahadsan tihiin. Teeda kale waxaa weeye, siyaasad ugu ma aha, wax badan baan soo marnay. Hadduu madaxweyne yahay, hadduu MP yahay, haddii uu kansala yahay, waan soo marnay wax badan. Markii ay tahay waxaan u maleen, waxaa jirta intii na soo martay kansaliinta MP horta iyo madaxweyne ayaga waxa waaye waa dameer burgoosta way. Maalintaasaa kugu dambeyn aad kuuraha ugu rido meba arkaysay haddaad aragtana wax weyn oo maaragtay mahad oo ka sheegan karan waqumaa ma laha. Kansala waxaan u maleyn intii aan soo dooranayne dad yar oo ree Sangur u dhashay oo kureydi Sangur ahaayeen intii ay kuwaa ku jireen hadduu laa yaraaho waan mahadinna wax badan oo u mahadinna waa jirtay. Kolba nin bila aadan eh meel aad ka dhaliisho ma waynaysa daliil meel umu kale yahay. Laakiin aad iyo aad see maxaa baadiyooday oo hadduu laa yaraaho maarta baadiyooday kursigii kansala ee Sangur markaa nin meel kale ka soo duulo aan siinay markaasuu kursiga baadiyooday. Ani waxaan idinka digi ama aan idin leeyahay oon idinkula talini, ani tayda waaba ii jarantahe wiil ree Sangur ee hooyadii iyo hadulaahi aabbihii ay halkan yihiin wiilka un hala doorto kaa un ha lagu dhinto halki ninka ahaa aan u jeclaa wana waa ninka. Markay sidaa tahay
ويلكن وأوجب لكن سلا أي تاي شق أهان إياه واحد لقبت مقالة أوجبكم أها ما لا يربو هدول أي رمات وكش شقينا هي ما له وكش شقينا هي لين يرى ذا نين كسوق أنا وكوكر ريوها أد يا أد وهنقرن هيا وهنقرن هيا هدول أي رير كم هو هاجرنا سبدو نيكي جرنا قلقالي زان اتلقلنا ماشي وكسوا بحي يا سيدي اي نقطه حتى انا مركي دمو وان قادن واي مركا سوم البرار وما اكي هذولا يرا الى اي باسو بخيه هذولا ويلكا هلا قادو انا بركي واي غو انت هي كونسول كسو بلا احمد احمد يا ماك انت وجر خلكم هذا وعلنا مره طبعا احمد يو مش هتوجر خل ما هذا سينا مجر انت دايس بعلو بخاطر دخيل سود دين بقبي لا بقبي بخدي دخيل سود دين ويلكن هذا مخو آدم بخرنا ما هو هلاي نخو عادي سياسي وخو جاي محاي واحد سياسي وخو مجلال وانا دي سقاي سماي خيش انا ما صار سنجع لهذا انت اصلا كهريسي انا حين دي دميرهم بس كحيو ابكوز خالكوني انو قيمة كفرين انا اخدي كمان ويلك قام بانسينا مات ما شاء الله قام العاق نو مدقاي لكن العاق وقعد نو مدقاي الا سوسي سن دقي نعم صوب نو مدقاي هاي انت وحصا قبتينا ما يرو ومسكاس وين محمد وين يرو غدار وحكو قفتا جرا هاد يا جرا اسكا اصل اسمي وحصا اسمي بس نقول ما حلو تورتو اما يا دمالي لا عفلينا انه قلت سو قال لك او حكى سو في نكي جيران نكي ديتو الله يشاء انه ما ساي عن سيكره وانا مالينا هذا انك سو انه بير كرب او بيش اكو بير قاطو كاس مي هلايبو اوكي ما انا وحان لين هاي ويكان ان غانا سين ما تا سو ما نو ما شاء الله اكان حجم ارتر زانغور مدبان باي حسو دورناين دتكن وحا فيعان هذا واحد ما حل سو دورناي اني البراروغه او اقلقي ميج او كدقا قورتي افيعان انا هذا البدن اون سي جلاي ملها ماشي دد بان با كتاغن ها كتاغناده نن هدا مانتا ساعات اسو ولي هدا ان غارين حدو سو غلو انو ريسان غور اي مهادينين واخو قبن ان كو دارن كان نينكا جرا حقيقه واه حقيقه انا واخ كلمه دهي انا واخ كلمه دهي تكاو دالي وا ولال وي واسمين لكن ها هاتن نن هدا مانتا رسان قرد إن نروح وعقل نروح كلا كلا قرن الموجي الماء يرات وقرن إنك إنه وعقل حقيقة سر ده وعقل نوال عارف الموج أنا وحان شيء كراون أنا دفكر أنا مفرق لي لكن نكن هذا رسان قرد دور دورتان إنه وح قبني أي مهذي نا أيضا كل دارن كرا طايف بس لا طبعا أي حسين بن أريه أصدقاء أي عبدي أريس يساك أنت كذا حيس واتاقنا أنت أصلا ده عن دورنا لما والحات ودن اميان نيا هو نك داي جيت قبيله سديره هرت نك داي جيت قبيله سديره ودن اميان نك داي بنت ها نك داي بنت ما حنا نقول داينا حتى ماركو دقاقه ميد كلا هداس ما ادغا كو دور لا لي توش لا كتارا تا نك داي كان اي كان واي اسكو خيكين دد ان ابا تاي اركينا دور جيرني kolka isku xiga labada wal ayuub ka gooy ilmahay ka aha inta hooseeyay ku jiraa wax baray ka maxaa karaayay waxa ay qaar qadan bale ninka ba hoostaada ku jiray ee cunu gaada ahay ee ayuub ka goosatay muxuu ka qarsan karaa muxuu ka ala qarar karaa era taanta daan inda saari oo aqoon u lahayn oo meel ay tikin yihiin aan ogeyn oo meel ay ku dhisheen aan aqoon yaad era taanta dhisir toorto waa ninka aan fiicanne mid kaan asugoo doorasho aan gaarin oo ku dhaweyn oo doorasho waxa la sheegaa ay jirin yaa dhir ilaah yow ninkaasi lihi doorto ninkaasi ilaah u lihi doorto maalinka ayada ah saddex lix sawdo isku hadlay saacad ay ugu socotay lixdi sawdo ku saacad kuntiyaas ka hadlay tolkiyaas ka hadlay xoolihiyaas ka hadlay geedihiyaas ka hadlay waa kan
intaasay too dad hoos dooranayeen hal nin ah oo noo hadla oo meeshaan aan ka naga bixiyay intaa waligaa ma arkin. Waa ku joognaa. Waa ku joognaa. Waa doornay ishu waa tagay. Tuubuna afka la leeyahay maani kitab asugu dhafo uu weeyo qoraas ku imaada warran asugu leh. Ma arkaysid? Kan intaas uu qaa aadis waa tagay. Aqal kiisil waa tagay. Kubada yuubku ku goynu waa tagay. Intaas uu qaa meel faa'iido. Hal baarkeed lahaa kor looma laa. Taas kholaato waay. Waa haysanaa. Naga ma dhaqaaqay. Waxaad yeelaysiin aflaaqahan rigriinina hadhowtay intaa hadda isku raacday ninkaa waa helay laakiin aflaaqa soo dhuftoon qabyaalaysidka aflaaqada ninka aan wax noo tarayno anaas ila dhashay leelo lagu doorana annakana ku daba dhibanay hanaga taay ilaahay baa mahadle inta loo islaale oo walaale arrinta isugu maata arrin jirta wayaan u malayn waxa hadduu ilaahay sidiisa uu raalli ka yahay ummadda waxa garanaysaa hadal hadduu mid yahayna laba lagama dhigo cunugaa saanguur waxay tiraahday waan qaadnay cunugaa sidaan u qaadnay oo dhabe oo run eh aan kuuraha u siin hadduu ilaahay la gaarsiiyo aan kuuraha aan u siin hadduu ilaahay la gaarsiiyo arrinta way dhan tahay intay ogaashid ay tiraahay ma anayaan u kala hayaa warka midkoodu naga yahay waa qaadnay hadduu ilaahay cimriga la siiyo waan doorareynaa kuurahanaga wuuna dhicboogee ma waaynahayo warkaanaga waa kaas ree saangur oo balbidax fiiriya midag fiiriya soo ma dhanin saangur markii la yidhaah boodkaan deganahay meeja dalon la weyn la yidhaah runta maantii joogtaa wiilka manoo abqadi anigaa boodka degan gacantaa la taago ninkii ka gacantaa la taago wiilkaan usha noogu dhufan yaanan isxaadin hadhow yaanan isxadin hunu hunu iyo idhama ha dhammaato aniga hadalkayga waa iga intaa ninkaa walaalkeenna an laftay meelo badan aan iskala shaqaynay waxaan iskala shaqaynay ummadda muslimiinta oo loo caawiyo ama loo gargaaro dadka tabaalaysa oo loo gargaaro runtii waa nin aada iyo aada ugu fiican waa nin maaragta ay boqolkiiba ilaa waxaan iskala shaqaynay ilaa lix meelood ama shan meelood baan iskala shaqaynay runtii aani boqolkiiba sagaashan iyo sagaal annaga weliba khaasatan ani hadda lafahaantayda ama culumo hadday aan nahay boqolkiiba boqol ninkan baa taageersan anag maxaa yeelay qofka waxqabadkiisa waxaa la gartaa inuu wax qabanaya intuusan soo gelin horteed baa la fiiriya ani ninka waan tijaabiyey wax badan baan iska aragnay afaada meelo badan baan iskala shaqaynay oo maaragta ay sabdow baan iskala shaqaynay meelo badan baan iskala shaqaynay marka walaalayaalow ani waxaan dhihi lahaa waxba beenyaa lasu sheegi dadka muslimkana waxaa weeye qofka muslimkaa waxaa la rabaa qofka kale walaalkiisa inuu been u sheega lama rabo run in lasu sheegaa fiican waxba yaana been sheeg sheegin ninkaa walaalkeen sida aan u qaadnay aan u qaadnay waa billahi tawfiq daraad waxaa dhacday faaraxmacow waxaa lii yidhaahday waa abti abtibaad u tahay kan baad u tahay ka waxaan arkay sagde jabakee oo saa liigu xaanshi saddex beri inaan u taagnaa xafiiskiisa maanta dambe goonka inta lii soo qabta lii soo tuuro gurigiisi ma aqaano gurigiisi ma aqaano anaana doorta waan ogu ride adiga cantaa isku ma eertaysoy gacantaa wel isku ma eertays anaa gacantaa isku yoongay habarti maalinta baa iigu dambaysay habarti maalinta baa iigu dambaysay wiilkana maalinta baa iigu dambaysay war xaansho saa loo xariiqay qalin saa lagu dheema wax qasaldaba waxba uma doonanin waxaan casho ku cuno isima dhihin waxaan ku qadiyay isima dhihin ma laheen waxaan gaari ku foolo isii ma laheen war xaanshidan keli yaa liigu xiray kaa kansaliyihiin la xaanshidan saab ka soo dho soo ma ahan waxaa jirtaa reesaangur aaw been yaanan isu sheegin beer yaanan isu sheegin ninkii ninka reesaangur haddii la dooran wiilka hala doorto fuuraha la siiyo fuuraha aan siino walaalkiisaa naqaanaa hooyadiisaa naqaanaa way degan yihiin asaga hadduu nagu xumaada cabdinuur qabsa cabdinuur cabdinuur qabsanayna maxaa shala been iigu sheegaysay sagda jara kama waayna ma umaleen markaad iga waxaa waaye wiilka aan qaadno waay dhammaataaba kaba sii qabaana ma jiro wiilkaa yaray walaalkeenna ee ree saangur ah saangur oo dhan baa qaaday waxaa kaloo dheeraadoon idin sheegayaa
maalin hore waxa dhacday madrasadeena lacag baa loo aruurinay fundraising baa jira hadda taariikh 20 ahayd aan soo dhaafnay hadda dib u dhaca maalin dhaw hadda in laga dhigo la raba wiilka Nairobi buu joogay asagoo Nairobi joogo yuu dadkii meeshan joogay lacag aanay keenin buu asaga keenay waa nin magaaladiisa asagooban hataa shaqo ku jirin sidaa ooga warhaya waxaan filaynaa haddii Ilaahay noo soo geliyo inuu magaaladeena inay meel dheer gaari doonto marka waxaan leeyahay wiilkaas waxaa jiraayo kale nabigeena kaleena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi al axdu deynun asxaabu rasuulillahi waxay dhaheen liman yaa rasuulullah wuxuu yidhi lahu diinun dadka islaamka ah hadday ballan qaadaan ballanta waa diin haddii aad ka baxdana aaqara waa lagu cadaabi ballan haddii la qaaday reesaangur hadda kulli ballan bay qaadeen wixii hadda taagan ballan bay qaadeen waxaan leenahay ballanta sidii loo qaaday ha looga soo baxo wiilkan meel buu na gaarsiini aan iskugu tagna haddii Ilaahay yiraahdo haddii ragga intuu kaa been galo nin gembirka uu helo ninna waa la mahadini ninna iga dooray ahay intii aan soo marnay horta saasay ahayd maanta waqtiga baa gebagebe waa isu shaxraday rag badan baa u halgamay hadda haddii aan reesaangur ahay oona been la sheegay waxaan u malaynay ninkan hadda intan fadhigan ninkan nin ka horreynaysa jirin been in isku maamulatu meesha taala ma aha wiilkan maalinka aadan bare taxfiidka laga cusanayay uu meeshaa uu imaade danta guuya saangur ninka ka hadlay ninkan uu ahaa asoosan waxba ahayn ba haddana afka lagu dhufto reesaangur xambaa ka dhex jirto muxuu sheegay baa arrimihiisa soo socday fashil bay noqdeen beenta ha liska daayo ballanka ha la qaado ninkan ama waa un la mahadin doonaa hadduu ceebeeyo si ku hal ceebeeyso waa ka tagayn ceeb ma jirtay shaqada un bay gabeen nin talkiisa gaba shaqadiisa u gabay ama nin talkiisa qaado u noqon doona ama nin talkiisa aan waxba qaadin buu noqon doona egeer hadda aan isku soo baxnay oo soo ajiibnay oo intan oo makhluuqa dumar iyo canroog iyo culumo iyo shuyuuq lasu keenay reesaangur afka waxay ka dhawaajiyeen inuu wax geli ani qoyska qaasin la yaraa ka taagin ku imaan meesha intan unbaa walaalaha naga intii aan doorin walaalaha kii la doortay waxba kama sheegayno maxay waa wiilkaa cabtay maxay anaga dooranne kuur hana kaasiina waxba kama sheegayn ceebiis ama inbi ha noqdo ama dafan ha noqdo ama kansar ha noqdo wax ceeb ka sheegayna ma waa ilmaha anaga laakiin ninkan ila mahadin baan qiyaasi hadduu soo galo kaabeen marka waxaan u jimcinaynaa haddii waqtigii la gaaro ninkan in dib loo fiiriyo ilraxaan lagu fiiriyo maxaa yeelay dhaarta meeja danta guud buu ka hadlay saangur shaqala'aanta ka jirto duqoyadaada cagta keenya qaataan ma qaataan kan usko ragan kiitiha ku fadhiyo imbii bay qabeen kansal baa soo marnay haddiina lama danaynin hadaga ninka waxaan u toornay uu qasbi inuu saangur nin danay uu yahay ninkii saangur danteed ogeyn inuu yahay Garis umbaana laga keenaa arrintaanada saangur waxaad noodaaba dhalin iyo duqey inayba jooginbo arrin saa Garis ka imaatay ma waxna lagu meel mariyaa oo qabiil ku dhisaal ana waxa ila quman qabiil aan iska dayno wiilkaa hadda maxaan filaynaa waxa la yiri neefku waa neef caana badan iyo neef baajin baa jira hadda waxaa seegtay inuu caana badan yahay neefka baajinka maxaa laga soo lama gado inuu caana badan yahay yaa hadda sheegteen aanaga reesaangurow aan gacan siina wiilkan kuurahaanaga halkoo ahaad yaan been isku sheegin siduu duq xasan sheega hadhow waa qabiil baa imaan sida uu sheegay duqan uu yiri anaa reebel yaraa reebel baa imaan waxaa intaan ka baxno maanta arrintan aan ku wala kulana tu khayr qabtana allah ka dhigo insha allah waxaan rajaynaynaa inaan wiilkan kuura nin kastaba uu gacanta ugu qabto waxaan ka hadlayaa reesaangur hadaan nahay annaga waxaan waxaa dad shaatiyo cad noo soo gashadaa noo imaada oo magaaladanada naga burburiya oo qabyaalad iyo anaa ree hebel ah yaa meesha uu imaadaa weli wiil saangur ka akhrista oo saangur ku dhashe soolo keli baan saaranne soolona haddii ragga isku mid ma aha dadkana isku mid ma aha inna wax waa in heshay inna wax waa in waaysay mar dambana kuma u soo noqonin
لكن ninkii asagoo akhrisanaayo oo arday ah saangur gudaheeda wax u qabtay ee hadda laga la marag furaayo in saangur gudaheeda uu wax u qabtay ninka asaga ee baan rabnaa inaan been loo sheegin inaan been loo sheegin oo kuuraha la siiyo oo waxaan rabaa bilcaan ballan bay leedahay laakiin waxaan ballan qabin waa rag rag baa ka dambeeya rag ragga waxaa ka dambeeya ragga waxaa ka dambeeya rag shaatiyo cadcad qabo ragga waxaa ka dambeeya rag shaatiyo cadcad qabo oo wax soo laqe yaa ka dambeeya oo dantaanada annaga aana garanaynin oo wiil fii noogala bixiya aan ka seynin oo wiil noo akhrisanaya aan ka seynin oo ruux xanuunsan oo reesaangura aan garanaynin markastaana nin nairobi ku dhasha ama gaars ku dhasha kuuraha la siinayaa kuuraha annaga reesaangur annaga haddii in axmed uu nagu xumaado shantan oo shanta dambe uu jiidan waayo ku kaloo reesaanguro akhriste yaan siinayna mar nin nairobi ku dhashe ama gaaris ku dhashe kuura ma siinayno horta adduunyada waxaa la yidhaha habeen dhaqan iyo habeen dhaxal baa la yidhaha qabiilka la sheegay horta kala barta meeshuu ku socdo markii dhaxal la yidhaha ninkaada loo dhowaadaa ninka ku dhaxlay nin walba waadkasi oo dhaxal ka hadalay dhaqan markii la yidhaha dir iyo daaroo ninkaa la dhaqmaya la raaca saa u barta ninka dabeecadaa la heshiiso oo la dhaqmaya la raaca mooye kanaa ree hebelle ku walaalkaada qoonku habeene maad raaci ma raacaysid laa wiilkan asagoo waxba ahayn yuan maarta yaan mahadinne walaalkeenne hadduu wax noqto waxaan rajaynaynaa inuu saanguroo dhan anfacayo saanguroo dhan inuu anfacayo oo shiddadeeda kolley waa bini aadan daruurta ilaahay baa meel la ku dhacdaa meel la gafisaa laakiin meelhu u daran inuu anfacayo aan rajaynaynaa ana waxay ila tahay cali biixi wiilkan aan dhisno aan qaadno wiilkan waan qaada ila qaada wiilkan qaada wiilkan qaada